الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ولكتابك رياض الصالحين بنكجرنا باب أمر ولاة الأمور raga wulaati lumuurkee madaxda in la amro birifqi inay u naxariistaan biricaayaahum dadka ay u taliyaan iyo wa nasiixatihim u naseexayntooda waashafaqati inay u naxariistaan calayhim dadka wannahyi reebid laga reebo madaxda can qishihim khiyaanadooda inay dadka qishaan oo ay khiyaanaan iyo watashdiidi inay calayhim dadka korkooda iyo wa ihmaali masaalixihim masaalixda iyo dadka ay shacabka ay u baahan yihiin inay iska ihmaalaanay korkoo iska saarinba iyo waalghaflati canhum inay ka iloobaanay khafla ka noqdaan xaggooda dadkii iyo wa can xawaa'ijihim baahiyaalkooda dhul haddii loo baahan yahay laami haddii loo baahan yahay ceel haddii loo baahan yahay wax walbo ay bulshada iyo dadweynaha ay u taliyaan ay u baahan yihiin inay madaxdu u qabtaan taasaa markaa laga hadlayaa qaala allahu tacaala ilaaha sarreeya wuxuu yidhi wakhfid u raarici janaaxaka dhinacaaga liman ittabacaka intii ku raacdoo min almu'miniina mu'miniinta ah rasuulka allow ha iskibrisiini dhinacaaga isku raarici isu duleey inta ku raacdee mu'miniin ah wa qaala tacaala ina allaha ilaahay ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli cadaalad waalixsaani wanaag iyo wa iitaa'i dilqurba midka qaraabada u saaxiibka in la siiyo xaqiisa wayanhaa wuxuu dadka ka reebayaa cani alfaxshaa'i fuxshiga waalmunkari iyo wixii diinta lagu inkiray waalbaqyi iyo xadgudubkaba yacidukum ilaahay waaninayaa lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan wacan ibni cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya kullukum raacin dhammaantiin qowsaaryaal baa tihiin war dhammaan raaciyaal baa tihiin wa kullukum ku kastoo idinka mid ahna mas-uul buu ka yahay can raciyatihi raciyadiisa wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay alimaamu madaxweynuhu imaamka hogaamiyuhu raacin waa raaci waxbaa la weydiiyey oo waxbaa la raaciyey dheh wa mas-uulun can raciyatihi wixii la raaciyeyna mas-uul buu ka yahay mas-uul ayuu markaa ka yahay waarajulu raacin ninkuna waa raaci fii ahlihi ehelkiisuu raaci ka yahay waa naagtiisa waa ilmihiisa ayaa la raaciyey wa mas-uulun can raciyatihi waa la su'aalayaa mas-uul buu ka yahay waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo wixii la raaciyey waalmar'atu naagtuna raaciyatun raaciyad waaye aydana waxaa la raaciyey fii beyti zawjiha ninkeeda gurigiisa waxaa la raaciyey ninkeeda gurigiisa waalmar'atu raaciyatun gabadhu waa raaciyad oo waxaa la raaciyey fii beyti zawjiha ninkeeda gurigiisa wa mas-uulad waayo waxaa la su'aalayaa oo laga weydiinayaa can raciyatihaa wixii la raaciyey waalqaadimu qaadimka ilaha raacin waaye asagana fii maali sayidihi qofka uu u shaqeeyo maalkiisa ayaa la raaciyey wa mas-uulun can raciyatihi raciyadiisa waa la su'aalayaa wa kullukum raacin lama tirin karee dhammaantiin raacyaal baa tihiin wa mas-uulun can raciyatihi qof kastana waa la weydiinaa wixii la raaciyey muttafaqun calayhi wa can abi yacla macqil ibni yasaarin qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allah rasuulkii ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul asagoo odhanaya maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi allaahu ilaahay uu raaciyey addoon ilaahay uu raaciyey ma jiro raciyatan koox madax looga dhigay oo yamuutu dhinta yowma maalintii yamuutu uu dhimanayna wahwa ghaashun asagu uu yahay mid khiyaanay liraciyatihi la raaciyey ilaa hadduu jiro
addoon noocaas ah oo madax laga dhigay oo dadkii la raaciyey khiyaanay, xarama allaahu ilaah wuxuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa aljannata jannada ilaahay baa ka xaaraam ah, muttafaqun calayhi. wa fii riwaaya werin kale waxay ahayd falam yaxudhaa aan ka dheefinin waxna ka siinin binusxihi naseexayntiisa lam yajid ma hela hogaamiyaha raa'ixata aljanna, jannada udugeeda ma helaya. wa fii riwaaya maa min amiirin amiir iyo hogaamiye ma jiro yelii loo dhiibo umuura almuslimiin, muslimiinta umuurtooda loo dhiibay humma laa yajhadu lahum aan u dadaalin, wayansaxu aan u naseexaynin lahum ayaga ilaa hadduu jiro lam yadkhul geli maayo macahum micigooda aljannata jannada, xataa haddii janno loo qadaray inuu galo micigooda la geli maayo. mar kasta wuu ka dambaynayaa, ama naarta ku soo daaho ama si kale ha loo dibmariyo, la geli maayo. wa can caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri caaisha, samictu rasuula allah rasuulkii allaan maqlay yaquul asagoo dhahaya fii beytii haadaa gurigaygan ee kan ahna uu joogo, allaahumma ilaahayo man weliya qofkii loo dhiibo min amri ummatii ummaddayda amarkeeda shay-an wax looga dhiibo oo fashaqa calayhim dhibaa, fashquq calayhi ilaahow dhib adigana wuu habaaray nebiga, ilaahayow kaa dhib adigana. waman weliya qofkii loo dhiibo min amri ummatii ummaddayda amarkeeda shay-an shay looga dhiibo oo farafaqa bihim u nibriyo oo u naxariistaa, farfuq bihi ilaahayow u naxariiso. ninka inta madaxuu dhibo ummadda maamulkeeda loo dhiibo ummaddaan dhiba, ilaahow dhib dusha ka saar. qof allaala qofka u naxariista oo waxay u baahan yihiin intuu kari kara sameeya, ilaahow u naxariisa adigana. rawaahu muslim baa xadiidkaa wariyey. wa can abi hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaanad waxay ahayd banuu israa'iil reer bani israa'iil tasuusuhum alambiyaa'u kuwa ay nebiyaalkoodu israacraacaan, nebiyaalkooda israacraaci jirayoo kullamaa halaka mar kasta uu dhinto nebiyun nebi khalafahu nebi ayaa ka gadaal mari jiray, nebiyaal baa isku badbedeli jiray. wa innahu sha'niye laa nebiya nebi ma jiro bacdii gadaashay, nebi ani iga dambeeya ma jira buu dhahay nebiga. wasayakuunu waxaase ahaan doona bacdii ani gadaashay khulafaa'un madax, niman khulafa ah baa imaan doonoo fayakhuruuna way badan doonaan, sharaxaaddii dadka issharraxa aad bay u badan doonaan. qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula allah famaa ta'murunaa maxaadna amraysaa madax fara badan oo tiro badan oo isdabataala hadday noo timaado. qaala rasuulku wuxuu yidhi awfuu u oofiya bibaycati alawali faalawali, say isaga soo kala horhoreeyaan baycada ugu oofiya. kaa doorateen marka hore la socda, kii ku xigay saa ugu oofiya. humma acطuuhum siiya xaqahum xaqooda siiya. was'alu allaha ilaahay weydiista alladii lakum midka aad leedihiin. xaqa ay nagu leeyihiin madaxdu waa maxay? waa inaan ateecno, iska ateeca buu dhahay nebiga. xaqa ay aad ku leedihiin hadday idin diidaan xataa ateeca, ilaahay weydiista. fa ina allaha ilaahay baa saa'iluhum su'aali doona cama starcaahum wixii la raaciyey ummad aheed loo ammaanaystay ilaahay baa kala xisaabtamaayee. muttafaqun calayhi. wa can caadi bni camar annahu dakhala wuxuu u soo galay calaa cubaydillaahi bni ziyaad faqaala lahu wuxuu ku yidhi ay bunaya wiilkaygiiyo, innii anigu samictu rasuula allah rasuulkii allaan maqla yaquul asagoo dhahaya, inna shara alricaa'i madax waxaa u shar badan alxutamatu kuwa xutamada ah, waa kuwa naxariista daran. xutamada waa kuwa wax burburiya, wax jejadiya, kuwaasaa xutamo markaa la yidhaahdaa. waa cunfiga adayga kuwa noocaas ah ayaa la yidhaahdaaye, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa an takuuna minhum inaad kuwaa ka mid noqoto. cubaydillah ibni ziyaad markaa waa madax. cayd ibni camar baa u soo galay oo saxaabi ah. war cabaydillaahiyow rasuulku waxaan ka maqlay asagoo dhahaya madax waxaa u xun kuwa ugu naxariis daran.
kuwaasaa u shar badane iska ilaali. inaga fariiso buu yidhi baa layidhi markii dambe. buunsho baa tahay buunshadii nebi maxamed ka hartaye. nebi maxamed asxaabtiisa buunsha maba lahayn buu yidhi. buunshada waa asaga, waa wixii ka dambeeyey macnaha, waa wixii ka dambeeyey waaye. wa can abi maryam alasdiy radia allaahu canhu annahu qaala limucaawiya ayuu ku yidhi samictu rasuula allahi baan maqlay yaquul asagoo dhahaya man wallaahu allaahu qofkuu ilaahay uga dhiiba shay-an shay min umuuri almuslimiin muslimiinta arrintooda faxtajaba iska qariya oo iska xijaaba duuna xaajatihim baahidooda iyo wa khallatihim muraadkooda ka sog oo baahida ay qabaan dadka iska qariya oo iska xijaaba iyo wa faqrihim faqriga iyo waxay u baahan yihiin ixtajaba allaahu ilaahay baa iska xijaaba duuna xaajatihi xaajadiisa wa khallatihi muraadkiisa iyo wa faqrihi faqrigiisa yowma alqiyaama. haddaa madaxweyne ummadda iska qariyo baahidooda dabooli waaya ilaahay baa ka daboosha asagana oo iska qariya. markii sidaa mucaawiya loo sheegay fajacala mucaawiya wuxuu sameeyey uu guda galay rajulan nin buu u xil saaray calaa xawaa'iji innaasi dadka baahidooda soo eega rawaahu abu daawuud watirmidi. qof kastoo baahi u dhintaa madaxweynaha loo haystaa. qof walba oo dhibaato soo gaarta madaxweynaha loo haystaa. ilaan hoggaaminta waan arki doonnaa dadku wax sahlan bay u maleeyaan laakiin aad bay u dhib badan tahay. baabu alwaali alcaadil madaxweynaha caadilka ah baabkiisii waaye. qaala allahu tacaala ilaaha sarreeye wuxuu yidhi ina allaha ilaahay ya'muru wuxuu amrayaa dadka bilcadli waalixsaan cadaalad iyo ixsaan. wa qaala tacaala wa aqsituu warhoy dadka u gal cadaalad ku isticmaaloo ku maamula ina allaha ilaahay yuxibu almuqsitiina muqsidiinta waa jecel yahay. wa can abi hurayra radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi 7 qofood yudiluhum allaahu ilaahay wuu u hariyaa fii dillihi hooskiisa yowma waa maalin laa dilla hoos uusan jirin ilaa dilluhu ilaahay hooskiisa maahane. imaamun caadilun madaxweyne garsoore ahoo xaqa dadka ku maamuloo cadaalad ku isticmaala. wa shaabun dhallinyaro nasha'a barbaaraya fii cibaadati illaahi tacaala ilaahay cibaadadiisa. wa rajulun nin qalbuhu qalbigiisa mucallaqun uu ku xiran yahay fi lmasaajidi masaajidada. wa rajulaani 2 qofood oo taxaabbaa isjeclaatay fillaahi alla darti isu jeclaatay ijtamacaa calayhi way ku kulmaan ilaahay jecel watafa yimaadaan jecel allay ku kala tagaan. wa rajulun waa nin dacatu ay u wactay imra'atan naag daata mansibin qabiil fiican u saaxiib ah nasab iyo wa jamaalin qurux. faqaala yidhi innii anigu akhaafu allah ilaahayaa ka cabsana. iyo wa rajulu nin tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo oo fa akhfaahaa qariyey xataa laa taclam ilaa aysan ogaanin shimaaluhu bidixdiisa maa tunfiqu yamiinuhu waxay midigtiisa bixinayso. iyo wa rajulun nin dakara allah ilaahay xusuustay khaaliyan asagoo keligiis ah oo fafaadad ay da'day ama ay ilmaysay caynaahu indhihiisa wuu ooyey. muttafaqun calayhi. وcan cabdullaahi bni camr ibni caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullah rasuulka alle wuxuu yidhi ina almuqsitiina dadka caadiliinta ah cinda allaahi alla agtiisa waxay ku leeyihiin calaa manaabir oo min nuuri nuur ah. mimbarka meesha sare ee imaamku uu koraa la yidhaahdaa manaabir nuur ahay leeyihiin. waa kuwee aladiina yacdiluuna waa kuwa ku cadaalad sameeya fii xukmihim xukunkooda wa ahlihim eheladooda iyo wamaa wulluu waxay u taliyaanba. waa dadka u garsoora aan u kala eexanin oo dadka si cadaalad oo sinaan ah ku maamuloo madax ugu noqda. rawaahu muslim. wa can cawf bin maalik qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allah baan maqlay yaquul asagoo odhanaya khiyaaru a'immatikum madaxdiina kuwa ugu fiican uguna akhyaarsan aladiina tuxibbuunahum waa kuwa aad jeceshihiin wayuxibbuunakum ayaguna idin jecel. wa tusalluuna aad u ducaynaysaan calayhim korkooda wayusalluuna calaykum idinkana idiin duceeya korkiina.
ummatikum madaxdiina kuwa ugu xun uguna shar badan aladiina tubqiduunahum waa kuwa aad u caroonaysaan ood necab tihiin wayubqiduunakum ayaguna idin xanoonaya oo idin necab watalcanuunahum aad lacnadaysaan wayalcanuunakum idinka ayagana idin lacnadaaya kuwaasaa madax ugu xun kuwaanaa bay leeyihiin waa la lacnadayaa ayaguna waxay leeyihin kuwa maa loo talin karaa wayna habaarayaan qaala wuxuu yidhi qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula allah rasuulkii allow afalaa nunaabiduhum miyaanan u ballantuuraynin hadday xaaladdu saa noqoto oo ay madaxdu saa noqdaan ballanta ma uga baxnaa oo doorashadii aan dooranay dib ma uga noqonaa qaala rasuulku wuxuu dhahay laa maya iska ateeca maa aqaamuu fiikum asalaad intay salaadda idinku dhex tukanayaan laa buu dhahay nebiga ballanta ha u bixina oo ha u ballan furina maa aqaamuu inta ay oogayaan fiikum dhexdiina assalaata salaada intay idinku dhex tukanayaan ateeca rawaahu muslim qowluhu uu yidhi tusalluuna calayhim tadacuuna lahum aad u ducaynaysaan baa loola jeedaa madax loo duceeyo goormee noogu dambaysay dhibaato badan bay tahay can ciyaad bin xiyaar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi rasuulkii allah maqlay yaquul asagoo dhahaya ahluuljannati jannada ehelkooda alaaatun waa saddex qofood waa ahlu janna duu sultaanin madaxweyne muqsidin caadil ah muwafaqun waafaqaya sharciga iyo diinka wa rajulun ka labaad waa nin raxiimun naxariis badan raqiiqulqalbi qalbi jilcan likulli dii qurbaa mid kastoo dhowaasho u saaxiiboo qaraabo ah yuu u qalbi jilcan yahay iyo wa muslimin qof kasta muslim ah qof kastoo muslim ah u raqiiqsanoo ujriyaa laga xirtay moobeeladiyaa laga xirtay wax u naxariisanayaan markaa jirin ka saddexaad waa cafiifun waa nin cafiif ah dhowrsan mutacafifun dhowrsanoo duu ciyaalin ilmana u saaxiib ah rawaahu muslim waa saaxiibulciyaal wax ma haysto haddana waa cafafinaya waa tacafuf ma tuugtuugsanaya dadka wax isiiya dhihi maayo alluu u tala saaran subxaana wa tacaala baabu wujuubi inay waajib tahay baabkeedii waayo taacati wilaati alumuuri in la ateeco madaxda fii hayri macsiya wixii aan macsiya ahayn wa taxriimi taacatihim iyo in lagu ateeca inay xaaraam tahay fi lmacsiyati wixii caasiyitaan ah wixii shareecada islaamku aan qabin lagu ateeci maayo wixiise diintu ay qabto mar kasta waa la ateecaya qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow atiicu allaha ilaahay ateeca oo maqla wa atiicu rasuula rasuulkana ateecoo maqla wa ulilamri minkum madaxda idinka mid ahna ateeca minkum marka la leeyahay waa muslimiin aad isla tihiin kuwaasaa markaa loola jeeda wa ululamri kuwa ululamriga ahoo idinka aad markaa leedihiin wa ululamri kuwa ululamriga ah oo idinka idiin sugnaadayna markaa ateeca buu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala ateecitaankii ilaahay iyo kii rasuulkaa la sheegay waa labada ugu waaweyn haddana waxaa laga maarmi waayey madaxda madaxdu waa shay muhiim ah madax in la helo waa lagama maarmaan dowlad in la helo waa shay muhiim ah waxyaabaha ummadda kala hagi karae kala hagaajin kara waa madaxda ma u jeedaa atiicu allaha ilaahay ateeca wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca labadaa wax ka sarreeya ma jiro haddana ululamar baa loo baahan yahay waa ululamar laakiin minkum idinka mid ah baa la yidhi oo mu'miniintiina ah can ibni cumara radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi cala almar'i qofka korkiisa almuslimi ee muslim ka ah waxaa laga rabaa oo ahaaday alsamcu maqal madaxda uu maqlo waataacatu ateecitaan madaxda uu ateeco fii maa axabba waxa uu jecel yahay iyo wakariha wuxuu necab yahayba waxaad necabtahay iyo waxaad jeceshahay hadday madaxda ku amraan waa inaad samaysaa ilaa an yu'mara inay amraan maahana bimacsiyatin wax xumaan ah faidaa umira qofka muslimka haddii la amro bimacsiyatin wax dembi ah falaa samca walaa taaca maqalna ma jiro adeecitaanna ma jiro muttafaqun calayh
maqlii ateecitaan labadaba markaa ma laha waxayn idaa baayacan markaan la baayactamayna rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam cala alsamci waataaca yaquul wuxuu dhihi jiray lanaa anaga fii ma istatactum intaad kari kartaan waxaad awoodi kartaan muttafaqun calayhi wa canhu qaala samictu rasuula allahi yaquul man khalaca qofkii ka siibta yaddan gacan min taacatin adeecitaanka madaxda uu adeeci laha qofkii gacan wax la mid ah ka siibtaa laqiya allah ilaahay buu la kulmayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo walaa xujata lahu asagoon wax xujahaysanin waman maata qofkii dhintay walaysa fii cunuqihi qoortiisana baycatun aysan ku jirin nin hogaamiye ah ama madax ah uusan la baayactamin maata wuu dhimanayaa maytata jaahiliya geeri jaahili ah rawaahu muslim wa fii riwaaya lahu warin kaloo muslima wuxuu ahaa waman maata qofkii dhintaa wahwa asagoo mufaariqu liljamaacati jamaacada iyo wadajirka faaruqay fa innahu yamuutu maytatan jaahiliya wuxuu ku dhimanayaa mayto jaahili ah ayuu yidhi nebiga almiitu bikasri ilmiim waa miitatan jaahiliya waa miimtoo la hoos dhiga wa can anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi rasuulku wuxuu yidhi ismacuu madaxda maqla wa atiicuu ateeca oo warkooda qaata wa in istucmila haba idiin taliyo madaxda ha idiin noqdo calaykum korkiina cabdun adoon xabashiyun xabashi ah kaanna ra'sahu madaxiisana zabiibatun sida sabiibka ay u kuuskuusan yihiinba ha idiin noqdo madaxee maqla oo ateeca rawaahu albukhaariyu carabtiinaan cadcad ee saa u yaala xataa hadduu idiin taliyo addoon xabashi ah oo timihiisa sida sabiibka oo kale ay yihiin ateeca buu dhahay nebiga sal alla qaala rasuuluullaahi rasuulkii alle wuxuu yidhi calayka korkaaga ha ahaado alsamcu waataaca maqal iyo ateecitaan fii cusrika culayskaagii wa yusrika fudaydkaaga wa manshatika markaad faraxsan tahay iyo wa makrahika markaad karahsanayso iyo wa afaratin calayka xaq aad leedahay haddii lagaa qaato xataa afara waxaa loola jeedaa waa xaq laysla leeyahay oo lagaala keli noqdo sida maanta taalla wax allaala wixii mucaawano ah ee dadka loogu soo talagalo dadka sogsoke iyo dadka u dhowdhow uunbaa qaatoo guryo ku dhista xaqa noocaas ahee bulshadu ay leedahay xataa haddii laydinka qaato oo laydin siin waayo oo xaq baytulmaalka uu ku jira aad weysaanoo laydinkala keli noqdo oo laydinkala eexdo maqla oo ateeca dhib ma lehe burburka dhacayaa ka xun dhibaatada imaanaysaa ka xun dowlad la'aantaa ka xun mashaakilka meesha ka imaanayaa ka xun saa darteed xataa haddii atare ay timaado oo doorasho iyo xaq aad leedihiin korkiina laydinka qaato xataa ateeca rawaahu muslim wacan cabdullaahi bni camr radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuliillaahi rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan ahayn fii safarna waan ku jirnay fanazalnaa waan degnay mansilan meel minnaa waxaa naga mid ahaa man yuslixu mid hagaajisanayay khibaa'ahu teendhadiisa khibaa'ahu wa minnaa waxaa naga mid ahaa man yantadilu mid shiish baranayay yantadilka macnaha gadaal buu noogu fasiri doonaa oo waxaa loola jeedaa mid kuwa ku tartamahayay ramyiga nabliga gamuunta kuwaana way naga mid ahaayeen wa minnaa man baa naga mid ah huwa asaga fii jasharihi mooradiisa ku dhex jira jasharka waxaa loola jeedaa gadaal buu noogu fasiri doonaaye dawaabta la raaco oo makaankeeda la barisiiyo waan la soo celinin meeshaas ku seexanayo baryayna waa naga mid ahaa id wakhti naadaa uu dhawaaqay munaadi rasuulillaahi rasuulka munaadigiisaa dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi alsalaatu jaamica faijtamacnaa ilaa rasuuliillaahi rasuulka xaggiisaan u soo ururnay helen mar allaala marka la raba in arrin la sheego dadka waxaa la ohan jiray salaad jaamica alsalaat jaamica saasaa la dhihi jiray hadda maxaa laysugu wacaa firimbi soo maaha mar allaala marka la rabo in ciidanka la kulmiyo siiri ama firimbi baa loogu dhuftaa laakiin hadalkaa macaan ee qiimaha badan yaa dadka loogu wici jiray mar allaala markaan maqalnay alsalaat jaamica waan soo kulannay faijtamacnaa ilaa rasuuliillaahi
rasuulka xaggiisaan u soo kulannay sala allahu calayhi wasalam. faqaala wuxuu yidhi innahu sha'niya lam yakun ma ahayn nebiyun nebi qablii ani iga horeeyey ilaa kaana waxaa xaqan xaq ku ahaa calayhi korkiisa nebiga an yadulla inuu tusiyo ummatahu ummadiisa calaa khayrin maa wixii khayr ahoo yaclamuhu uu og yahay lahum ayaga, khayr kasta uu og yahay inuu tusiyo, wayundirahum inuu uga digo shara maa yaclamuhu lahum waxa uu ayagu u og yahay oo shar ahna inuu markaa uga digo. wa inna ummatakum ummaddiina haadihi ee tan ah waa ummatu muxamede jucila waa la yeelay caafiyatuhaa caafimaadkeeda, wanaaggeeda, diinku camalfalkeeda fii awalihaa awalkeedaa la yeelay, awalkeedaa la yeelay. dadkii horaa dad ahaa, khilaaf ma jiro, dhib ma jiro, khiyaano ma jirto, diin baa lagu adeeganaa maanta. qofkiina wax ku khiyaana, zayi iyo labis diini buu qaadanayaa, khaa'in ku noqona, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa jira. laakiin kuwa hore ilaahay wuu ka waxaa asiibaya aakhirahaa ummaddan aakhirkeeda waa anage balaa'un imtixaan iyo wa umuurun umuur tunkiruuna aad inkiri doontaan. waxyaaba dadka qaarkood markay samaynay aad la tacajubayso ayaa dhacaysa. watajii'u waxaa imaanaysaa fitnatun fitno yuraqiqu jilcinaysa bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale. fitantan markay timaado dadku waxay leeyiin tanaa weyn, laakiin tan ka dambaysaa ka sii weyn, tii horay khafiifinaysaa. watajii'u alfitnatu fitna imaanaysa fayaquulu almu'minu mu'minku wuxuu leeyahay haadihi muhlikatii tii i halaagaysay waa tanaa, tii aan ku dhiman lahaa waa tanaa. uma tankashifu way fiigmaysaa. watujii'u alfitnatu fitna imaanaysa fayaquulu almu'minu mu'minku wuxuu leeyahay haadihi maya tan waaye tii hore ma ahee. faman axabba qofkii jecel an yuzaxzaxa in laga fogeeyo can innaari naarta wayudkhila aljannata janno la geliyo ha u timaado maniyatuhu geeridiisa. war qofkii jecel in janno la geliyo, qofkii jecel in cadaabka laga badbaadiyo, falta'tii ha u timaado maniyatuhu geeridiisa wahuwa yu'minu billaahi asagoo ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. walya'ti ha ula yimaado ila annaasi dadka alladii yuxibbu midka uu jecel yahay an yu'taa ilayh in loola yimaado. waxaaba naftaada u qaadanayn walaalka ha ku samaynin, waxaan wanaagsanayn oo naftaada aadan u rabin walaalka ha ku samaynin. in lagu dhaco ma rabtid, in lagu khiyaano ma rabtid, in lagu xanta ma rabtid, in lagu dilo ma rabtid, in dhiiggaaga la daadiyo ma rabtid. saa darteed ummaddana ha ula imaanin waxaad necab tahay in lagula yimaado. waman baayaca qofkii la mubaayacooda imaaman hogaamiyey oo faactaahu uu siiyo safqata yadihi gacantiisa gorgoradeeduu la mubaayaco tamarata fii qalbihi qalbigiisa miraha ku jiray falyutichu ha ateeco in istadaac intuu kari karo. fain jaa'a hadduu yimaado aakhar madaxweyne kale yunaasichu kaa hore la doodaya fadribuu jara oo gooya cunuqa alaakhari ka kale qoortiisa. intaa fitnadii dhibaatadaa la diidaya. rawaahu muslim. qowluhu yantadim ay yusaabiqu biramyi ku tartamaya shiishmo binnabli iyo wannushaabi waa gammuuntii waxyaabaha la midka ah. waaljishru bifatxi iljiim jiintoo la kordhigo, waashiini mucjama iyo wa biraa wahiya addawaab waa xoolaha allatii tarca la daaqgeeyo wa tabiitu makaanaha meesheedana barisa. wa qowluhu yuraqiqu bacduhaa bacdan ee yusayir waxay ka dhigaysaa bacdaha fitanta qaarkeed raqiiqan tu jilicsan ay khafiifan baa laga wadaa licidami maa bacdahu ta ka dambaysa weynaanteeda. faathaani ta labaad yuraqiqu alawal tan koowaad bay jilcinaysaa. wa qiila macnaahu waxaa kaloo layidhahdaa macnihiisa waxaa la yidhaahdaa yushawiqu bacduha ilaa bacdin ay bitaxsiiniha iyo wa taswiiliha. wa qiila yushbihu bacduhaa bacdanna waa lagu fasiraa, qaarkeed ayaa qaarka kale u eg. way isku eg yihiinna waa la yidhaahdaa macnaha, way isku eg yihiinna markaa waa la dhahaayo qaarkeed qaarka kale u eg tahay. can abi hunaydata waa'il ibnu xajar ninka lagu magacaabo qaala wuxuu yidhi sa'ala salamatu bin yaziid aljucfiyi ninka la yidhaahdo ayaa weydiiyey rasuulkii allah sala allahu calayh wasalam. faqaala wuxuu yidhi yaa nebiy allah nebigii ilaahayow
ara'ayta ka waran in qaamat hadday istaagto calaynaa korkeenna umaraa'un madax, haddii madax ay yimaadaan yas'aluunaana weydiinaya xaqahu xaqooda, wayamnacuunaa noo diidaaya xaqanaa xaqeena. soo madaxda maanta joogta ma aha inaan ateecno oon ka dambayno oon u sabcino oon waddada u sharaxno oon qoraxda u istaagno way jecel yihiin, inay wax noo qabtaanna markaa ma rabaan. ka warrama hadday madax noocaasa yimaadaan rasuulkii allah, see yeelnaa? umara hadday noo yimaadaan xaqoodana weydiisanaya, keenana noo diidayoo naga mancinaya, famaa ta'murunaa maxaadna amraysaa? fa acrada canhu, rasuulka wuu ka sii jeestay oo uma jawaabin. uma sa'alahu wuu weydiiyey haddana, faqaala rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi ismacuu iska maqla, wa atiicuu iskana ateeca, maqla oo ateeca, fa innamaa calayhim korkooda waxaa ahaaday maa xumiluu wixii lagu xambaaray, wa calaykum korkiinnana maa xumiltum wixii laydinku xambaaray. muslim. maqla oo markaa iska ateeca. wa can cabdullaahi rasuulkii alla wuxuu yidhi innahaa satakuunu waxaa ahaan doonta bacdii gadaashay aharatan gooni aharatun iyo wa umuurun umuur oo tunkiruunaha aad inkiraysaan. qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula allah kayfa ta'muru man adraka mina daalika, seed amri lahayd qofkii soo gaara umuur la inkiro oo madaxdu samaynayaan oo dadku ay la tacajubayaan iyo aharo xaq aan leenahay oo nala ka qaata qofkii soo gaara maxaad amri lahayd? qaala rasuulku wuxuu yidhi tu'adduuna waad gudanaysaan alxaqa aladii calaykum, xaqa laydinku leeyahay. maxaana laku leeyahay? inaan ateecno, iska ateeca madaxda. watas'aluuna allaaha, ilaahayaad weydiisanaysaan alladii lakum midka aad leedihiin, xaqa aad leedihiinna ilaahay waad weydiisanaysaan. muttafaqun calayhi. wa can abi hurayra radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi man ataacanii qofkii i ateeca faqad ataaca allah, ilaahay buu ateecay. waman casaanii qofkii i caasiya faqad casa allah, alluu caasiyey. waman yutic alamiir madaxweynahay amiirka qofkii ateeca faqad ataacanii, aniguu i ateecay. waman yacsi alamiira qofka amiirka caasiyana faqad casaanii, anuu i caasiye. muttafaqun calayh. wacan ibni cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi qaala wuxuu yidhi man kariha qofkii naca min amiirihi madaxweynihiisa shay-an shay ku naca falyasbir ha iska sabro. intaa bulshada iyo wax dudumayaa la diidayaa. qoryaha qaadanin, dhibaataha samaynina. haddaad amiirka wax uun ku nacdaan iska sabra. fa innahu maxaa yeelay man kharaja qofkii baxa min asultaani, suldaanka ka baxa shibran haltaako, maanta dhinta wuu dhimanayaa maytata jaahiliya, dhimasho jaahili ahe. muttafaqun calayh. dhimasho jaahili ah ayuu markaa ku dhimanayaa. wa can aquul, asagoo dhahaya man ahaana sultaana qofkii madaxweynaha ihaanaysta, sultaanka iyo ninka awoodda haysta qofkii ihaanaystoo dullaystaa ahaanahu allah, ilaahay baa dulleeya. rawaahu tirmidi wa qaala xadiidun xasan. wa fi lbaabi, baabka axaadiid baa ku sugan kaiira ah, fi saxiix ku sugan. waqad sabaqa bacduhaa, qaar waxay noogu soo hormareen fii abwaabin baabyo. baabu nahyi, reebid layska reeba baabkeedii waaye can su'aali, in la weydiisto alimaara madaxtinimo, madaxa layga dhigo inaad dhahdo ma fiicna, iyo ikhtiyaari weliba in la doorto, tarki alwilaayati madaxtinimada in laga tago, in layscasilo idaa lam yatacayan calayhi haddaysan u keensanin, idaa lam yatacayana calayhi aw tadcu xaajatan ilayhi, waa haddii aan qofka asaga loo dooranin ama se xaaje ay keenin. qof kaloo wax maamulaa la waayey, qof kaloo ka xigaa la waayey, waa mawduuc kale. laakiin maanta in madax la noqdaa wax loo dilaa, in madax la noqdaa wax loo xadaa, in madax loo noqdaa bulsho loo baabi'iyaa, in madax la noqdaa xaaraan loo galaa. dhibaatadana haysataa meeshan waxaa la tilmaamayaa inaad weydiisato madaxa layga dhigaba qofka yidhaahdaa khayr ma soo wado, iyo in la doortaba in laga tago. inaad diiddo waa in walaalayaal horta la gaaraa yaa madaxweyne noo noqonaya. 20 maalmood in la raadiye qofkii madaxweyne noo noqon lahaa. qof kastoo albaabka loo garaca maya walaalayaal anigu ma qaban kara, baasha iga leexiya. habeenkii oo dhan inay odayaashu raadiyaan, maalinta koowaad la waayo, la fakeroo la tashto la yidhahdo alyaan u dhiibnaa, war hebel oo magaalo hebel jooga noo raadiye.
loo taga inta dayaarad la raaco ka soo cudur daarto ilaa heerkaa la gaaro khayr iyo wanaag la heli maayo. xadiista fiiriya, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi tilka taasi addaaru alaakhira, waa daartii dambe, waa aakhiro. najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lardi inay arlada ku kor noqdaan. culuw fi lardi ma rabaan, janno dadkaasaa iskala buu dhahay ilaahi subxaana wa tacaala. walaa fasaadna aan doonaynin. waalcaaqibatu ciribta dambe lilmuttaqiina, muttaqiintaa iskale. can abi saciid cabdiraxmaan bin samura qaala wuxuu yidhi qaala lii wuxuu ii dhahay rasuulkii alleh, yaa cabdiraxmaan ibni samurow, laa tas'ali ha weydiisanin alimaarata madaxtinimo, weligaa madaxa layga dhiga ha dhihin. fa innaka adiga in uctiitahaa haddii laguu dhiibo madaxtinimada can gayri mas'alatin adoon weydiisanin, acinta calayha waa lagugu kaalmaynaya. adoon weydiisan haddii madaxweyne lagaa dhigo, kursigaa laguu doortoo lagu fadhiisiiyo, ilaah baa gacan kugu siinaya. wa in uctiitahaa haddii laguu dhiibo can mas'alatin su'aal dusheeda, wukilad ilaah waa lagu wakaashaa, garabkaagu ilaahay ka baxa subxaana wa tacaala. soo adi uma alalaahsaminoo dad ma dhihinoo kaambeyn baan gelayaa, iska celi baa lagu leeyahay, garabkaagu ilaahay ka baxaya. wa idaa xalafta haddii aad dhaaranayso calaa yamiinin dhaar, oo fara'ayta aad aragta, idaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiini, oo fara'ayta aad aragta hayrahaa hayrkeeda khayran minha inay ka fiican tahay, fa'ti aladii huwa khayr, ka khayrka bada la imow. waxaad ka dhaaratay walaashaa inaadanba la hadlin mar dambe, inaad la hadashaa fiican soo maaha. la hadal wa kafir can yamiinika, dhaartaadana ka kafaaro gudo. jebi dhaarta, kafaaro gud bay leedahay. 3 maalmood soon ama 10 miskiina cunto sii. qaaraa ku dhahay may ani waan dhaartay, warkaale abtigaa la hadal, waan ka dhaartay inaan la hadlo. warkaale waxaa wanaaggaan samey, waan ka dhaartay aniga. warkaale hebel baan u soconaa gurigeeda aan tagnay, waa ka dhaartay. dhaartu maxay tii kafaar gud bay leedahay. qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaartiin inaad ka xalaal noqotaan buu ilaahay idin amray. wanaaggana markaa sameeya. wa can abi dar qaala lii rasuulku wuxuu yidhaha yaa abaa dar, abii darow, innii anigu araaka waan ku arkayaa daciifa inaad tabar yartahay. wa innii anigu uxibu laka waxaan kuu jeclahay maa uxibu linafsii, waxaa nafteeda la jeclahay. laa ta'maranna madaxa u noqonin calaa 2 qofood, iska dhaaf waddan dhane 2 qofood xataa madaxa u noqonin. walaa tawallayanna hana tawallinin, oo gacanta ha ku dhigin oo ha maamulin maala yatiimin agoon maalkiisa. labadaa iska ilaali. weligaa 2 qofood madaxa u noqon. ku saddexaad ma ahaya, afaraad ma aha, bulsho dhan ma aha, ummad dhan ma aha, dowlad dhan ma aha. 2 qofood madaxa u noqonin, waa dhibaatay keenaysaa. maalinta qiyaama waa lagu qabsanayaa. muxoolo agoonna iska ilaali weligaa. rawaahu muslim. wa canhu wa abi dar qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula allah, rasuulkii allow, alaa tastacmilunii, miyaadan madax iga dhigaynin? madax iga dhig. wuxuu dooranayaa madaxtinimo. fadaraba biyadihi, gacantiisuu ku dhuftay calaa mankibii garabkeeda. isla markaan i rasuulka allow ishaqaalee oo meel madax iiga dhig, gacantiisuu garabka iiga dhuftay. uma qaala wuxuu dhaha yaa abaa dar, innaka daciifun, waad liidataa, daciif baa tahay. wa innahaa madaxtinimaduna amaanatun, waa amaano. wax sahlan baad bay moodaan dadka, amaano waaye. wa innahaa ayaduna amaanatun, waa amaano. wa innahaa ayadu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waxay noqonaysaa khizyun wa nadaamatun, qowmamo iyo shabaab. maxaa kuu geeyey ayay ka gaari doontaa madaxda maalinta qiyaamo. ilaa man akhadahaa, qofkii ku qabtay maahane, bixaqihaa xaqeeda, sidii loogu talagalay nin uga soo baxay maahane. wa addaa gutay alladii calayhi, waxa korkiisa saarnaa fiiha madaxtinimada. yaa waayo laakiin waa nebigu markuu lahaa faadimo oo gabadhaydii ah hadday xadi lahayd gacantan ka goy lahaa, waa ninkiisaa wax u maamula. waa cumar ibn alkhadaab oo wareegaya oo raadinayaa baahan, yaa ooynaya. ma aha ummad madaxdoodu bulshadeeda iyo ummaddeedu jidka iyo qaxa ay ku dhex dhalaayaan. ma aha kuwo dhibaato iyo rafaad maraaya. dadka noocaas ah ma ahee inta ka soo hartay qisyi ku noqon buu dhahay rasuulka. rawaahu muslim. wa can abi hurayra ana rasuula allahi qaala wuxuu yidhi, innakum adinku dadow sataxrisuuna waxaad ku dadaalaysaan
cala alimaarati madaxtinimo. wasatakuunu waxayna idinku noqon doontaa nadaamatan qowmamo iyo shallaay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. maxaa kuu geeyey waxaan rax iga dhigay qaar baa dhihi doona maalinta qiyaamo, laakiin wax dad naas muujiyana ayadaa ugu nicmo badan, wax dad naaska ka gooyana ayadaa ugu baas badan, sida rasuulku tilmaamay sal alla calayh wasalam. aad isaga ilaaliya bahasha. inta laga carari karo ha laga cararo, inta faraha laga qaadi karo faraha ha laga qaado. waxaan u mudnaa nimco iyo wanaag iyo khayr. wallaahi inta badan ma seexdaan, inta badan murug iyo qoomamay ku jiraan. qaaraa kaniiniga ku seexdoo lagu hurdisiiyaa dadkaan aan moodayno inay nimcadii barwaaqada ku jiraan. niman dadkii hore ka mid ahaa muufo kagtay yuu biyaha badda ku cabaaya baa la yidhi. waa ku cunayaa, wuu ku cunayaa. markaasuu leeyahay wallaahi madaxdu hadday ogaan lahaayeen nimcada aan ku jiro la jaadaluuna bisayf, sayfay qoorta nooga goyn lahaayeen. nimcuu sheeganayaa, waa muufo adkaatii biyuu cunayaa. kaa aan moodna inuu digaag iyo waxyaabo noocaas iyo jikin iyo fiish iyo waxyaabo cunaayo digsi iyo, wallaahi nadaamii qowmamay ku noqonaysaa maalinta qiyaamo. ilaa kii ilaahay badbaadiya maahane, ilaa kii ilaahay uga cabsada maahane, ilaa kii cadaalad sameeya maahane, ilaa kii ummadday u sinaadaan maahane, ilaa kii ilaahi subxaana watacaala garabkiisa gala maahane. ilah waxaanu ka baraya madaxda inuu noo hagaajiyo, khayrkii wanaagana ilaahay noo waafajiyo subxaana watacaala, si masiirkeenni ma'wadkeennu u wanaagsanaado. ilah waxaan wax badan ka baryaa subxaana watacaala umarada iyo madaxda inuu nooga dhigo kuwo khayr badan, inuu ilaahay noo hanuuniyo intooda baadiyaysan, intooda hanuunsanna ilaahay noo sii toosiyo subxaana watacaala, inuu tawfiiqdii xaqa ilaahay waafajiyo, kitaabka qur'aanka ku dhaqankiisa iyo inay ummadda ku xukmiyaan inuu ilaahay waafajiyo subxaana watacaala. ilaan in badan oo ka mida dadkii maanta way ka fogaadeen, madaxdii way naceen kitaabka rabbi subxaana watacaala. rabbi waxaan ka baryaynaa madaxdeena inuu nooga dhigo kuwo sulaxa ah oo wanaagsan, rabbi ku xiran, annagana noo naxariistaala. nabigu wuxuu ku dhaysan jiray walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. midaan ilaahu nooga kaa baqaynin, noona naxariisanaynin, kaa ilaahu ha nagu sallidin. qofku waa laba mid, inuu kuu naxariisto iyo inuu ilaahay kaaga baqo. labadaa haddaysan ahayn codkii dhibaatada markaa la gelayaa. ilaa xaqa hana waafajiyo tawfiiqda iyo wanaagga, annagana racyo wanaagsan ilaahay ha naga dhigo, madaxdooda muslimiinta ateecda, khayrkii wanaaggana ku waafaqda, waxay ku qaldamaanna ugu naseexaysa, wixii macaasi ahna aan ku taageen oo aan ku ateecin, wixii min alla ah oo macaasi aan ahayna sida nebigeenna noo tilmaamay inaan markaa ku ateecno. dhammaankan xaqa allahna wada waafajiyo, khayrka iyo wanaaggana ilaahay hana tusiyo. in badan oo maskaxdeena ay ka buuxaysa inaan madax noqonana ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo, hanaga caafiyo. maxaa maskaxdeenna ka buuxa? nin qabiil kale ka mid ahoo meel kale weliga aadan arkin baa laga yaabaa madaxweynaha haddii lagu dhaho inta aad bixiso buskud iyo ninbaa maalin arkay wuxuu qaybinaya buskud iyo faanto iyo maxaa dhacay, nin qabiilkooda madax laga dhigay. heerkaasaan maanta maraynaa. wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.